28kii bishii December ayay ahayd markii si rasmi ah Soomaaliya hawadeeda ay dib ula soo laabatay isla markaana munaasabad furitaan ah uu kaga qayb galay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo 28ka March maantana waa maalintii ugu horeysay ay soo laabtaan tiro dhan 30 ka mid ah shaqaalaha saadaasha iyo duulista hawada ee xaruntooda ay ahayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya waana tilaabo horumarineed ee dawladda dhexe ee Soomaaliya ay gaartay iyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan isugu nimid arrin ay dad badan hore uga hadleen oo soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa dad badan oo Soomaali ah jinnabi ah ayaa waxay inoo sheegeen marar badan inaynaan suurtagal ahayn in la soo wareejiyo hawada Soomaaliya oo laga maamulo waddanka gudihiisa maanta waxaan marakanahay sidii aan ku ballanqaadnay 28kii bishii December 2017kii in hawada Soomaaliya laga maamulayo maalinta ka bilaabato laga maamuli karo waddanka gudihiisa inay maanta noo soo guureen shaqaalihii halbowlaha u ahaa maamulka hawada Soomaaliya shaqaalahani oo ka shaqeynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93 deganaa Nairobi 34 qof oo shaqaalahaas ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa si permanent ah joogto ah ayay waddankan ugu soo guureen waxaa maanta marqaati laga yahay in soo wareejinta hawada Soomaaliya oo aanan ahayn wax sahlan ay reality noqotay oo maanta ay dhab tahay shaqaalihii khubarada ahaa Soomaali ah oo deganaa waddanka Kenya intaasoo sano inay hadda soo guureen maanta ka bilaabatana waddanka gudihiisa ay degan yihiin lagana maamulayo waddanka hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa maanta inay reality tahay Ibrahim Cumar Baafe wararka Universal albaabka aadan cadde magaalada Muqdisho